أسرع لهاي عيدا عيدي لاشني شدع الله هاي ناستان أبكارو لابو يقان شدع الله هاي ناستان أبكارو لابو يقان أدمي أدمي قوي أدمي قوي أدمي قوي قولي دتا أدمي أدمي قوي أدمي قوي أدمي قوي قولي دتا بشدا الله هاي ناستان أبكار الله يقان بشدا الله هاي ناستان أبكار الله يقان أمي قامي قوي أمي قوي أمي قوي قولي دتا أمي قامي قوي أمي قوي أمي قوي قولي دتا. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل انتو عنو وناسنا ما باخيارتا قيمين تقدرين تايا حشبادة بدنية هودا نقلع حدودائي ميلك صدافة الدنيا دات كتشوكتان وحاد كسو دواتان برامج قاراه وانو كسو قادن دونو مدحونا قران كسومالي لان مدانا احمد محمد محمود سيلانيا ايا كقيب قلي مناسبات بالعران اولوغو سو قرانو دايي diwaangelinta cod bixiyasha taas oo dalka guud ahaan ba si rasmi ah looga soo gabagabeeyay komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland ayaa munaasabadaasi lagu soo gunaanaday diwaangelinta cod bixiyasha ee dalka ka qabsoontay waxay munaasabadaasi ay ku shaaciyeen hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa waxa kala qayb galay madaxweynaha qaranka Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Silanyo mas'uuliyiinta kala duwan ee golayaasha qaranka sida goortida wakiilada gudoomiyaasha xisbiyada qaranka xubnaha ka tirsan golaha wasiirada ururada bulshada daneeyasha ama Soomaaliland kuwa ka taageera arrimaha dhaqaalaha iyo mas'uuliyiin kala duwan oo aad u tiro badan oo lagu casuumay munaasabadaasi ballaaran ee lagu soo gabagabeenayay diiwaan gelinta cod bixiyasha barnaamijkan ayaa daawadeel waxaanu ku eegi doonaa khudbadii kala duwana ee mas'uuliyiinta qaranka Soomaaliland oo ugu horeeyay madaxweynaha qaranku ay ka jeediyeen munaasabadaasi dhamaantii ma ku soo dhawaada barnaamijkan. Thank you.
madaxweyne maanta sababta inuu halka isugu nimi waxa weeyaan inaga oo soo xireyna diiwaangelintii dalkan jamhuuriyadda Soomaaliland ka bilaabatay bishii January 16-keedii 20-kii bisha tan aanu ku jirnaa aanu soo guuranay gobolka u dambeeyay oo ahaa gobolka Sool taas ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa in uu si nabad ah oo hufan oo wanaagsan uu inoogu dhameeyay diiwaangelintii taas waxay horseedaysaa in qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliland ah markuu isdiiwaangeliyo hadhowna ay u suurto gasho inuu codeeyo oo meeshii uu doonayay iyo qofkii uu doonayay uu codeeyo waxaa imika soo dhamaaday sida diiwaangelintii rasmiga ahayd waxaanu bilownay hawlihii kaleeto ee ku xigay hawshaasi diiwaangelinta oo iyaguna bilowday wayna socon doonaan barnaamijkuna intaa kuma eka inta doorashada la gaari doono hawlo badan oo ka horeeya ayaa jira oo iyaguna socon doona diiwaangelintu si dhib yar kuma bilaaban intii ay socotayna may ahayn hawlo badan iyo carqalad badan baa naga soo gaaray laakiin alxamdulilahi rabbil caalamiin waxaanu ku ugu mahadnaqaynaa in aanu maanta halkan aynu joogno aynu soo gaarnay dhibyaraantaasi siyaabo badan baanu kaga baxnay waxaa laga yaabaa in dadka qaarkii u arkaan in aanu komishankayaga doorashooyinka qaranku u badan nahay dad dibadaha ka yimi laakiin haddana waxaa noo suurto gashay in aanu baranno waxyaabo badan oo aanu dhibaatooyinkii jiray naga soo gaarayay aanu ku xalilo taasina waxay noo suurto gelin doontaa waxyaabaha dambeeto ee iyagana mustaqbalka soo socday intii diiwaangelintu socotay madaxweyne waxaa jiray abaabul iyo is-abaabul dadku is-abaabulayeen gobol kasta oo gobollada ka mid ah waxaa jiray tartan gobollada qudhooda ka dhexeeyey oo gobol walba doonayay inuu gobolka kaleeto uu ka bato taasi way wanaagsanayd oo markaa sidaa loo eego wax wanaagsan bay ahayd laakiin waxay lahayd ciladaheeday lahayd oo qudheedu markaasi imanayay meelaha qaarkood waxaa jirtay in dad soconaya oo kiishash wataa ay imanayeen oo dadka shahaadaha la siiyo laga qaadayay oo kiishash lagu guranayay dadkaasi waxay ujeedadoodu ahayd hadhowtana inay la yimaadaan oo yidhaahdaan shahaadihii qaataan laakiin taasi waa sharciga ayay ka soo horjeedaa guddiga diiwaangelintana miduu aqbalayo ma aha dadku sidaa ha ogaadeen qof kasta isagaa la imanaya shahaadadiisii uu isku diiwaangeliyey goobtii uu iska diiwaangeliyey ayuuna la imanayaa shahaadadii dhabta ahayd ayaan la siinayaa runtii waxaa jiray dhibaatooyinka iyo waxyaabaha dhacdhacaya waxaa ka mid ahaa meelaha qaarkood tartankaasi wuxuu keenay in sidaan sheegay sharciga laga tallaabsado oo waxay imanayay in caruur yaryar safafa la soo taago oo la diiwaangeliyo laakiin dadkii shaqaalaha ahaa ee komishinka u shaqeynayay goobaha joogay kitaab baa u yiri meesha dadka ku dhaarinayeen qofka waalidka ahbaa la dhaarinayay in ilmahaas da'daasi uu jiro oo dhalay ilmaha uu dhalay uu da'daa jiro dadka qaarkii way iska noqonayeen markay arkaan in meesha kitaab yaallo waxaa jirtay gobol ka mid a gobollada ayaa waxaa jirtay gabadh yar baa waxay siitay kaarkii aqoonsiga ee wasaaradda arrimaha gudaha waxaa ugu tiilay inay dhalatay 2000 aniga iyo komishineer kaleto baa weydiiyo nirey imisaa jirtay oo waxay tiri intaan warqadda igu qoran baan jiray dabeed waan ka yaabnay waayo inantu da'da waa ka yaray markii dambeto waxaan markaan ku celcelinay waxay noo sheegtay in ay dhalatay sanadii 2002 laakiin 2000 ayaa ugu qoran shahaada waxaanu maxaad ugu qoratay waxay tiri waalidkay baa yiri qoro si 16 noqoto hadhowta oh aada u diiwaangeli codaynta aada uga qayb gasho oo markaa adigu imisaa jirtay baan niri wuxuu tiri anugu sanadii 2002 baan dhashay runtii bay iska sheegtay marka caruur dad yarayr oo sidaas oo kaleta oo runta sheegayay ayaa jiray markii markaa safkii gabadhii waanu ka saaray oo waxaanu niri dee safka iskaga bax laakiin tan ugu darayd waxay ahayd oo meelaha qaarkood anigu aan arkay nala soo food saartay waxay ahayd wiil yidhi 13 jir ah ayaa hooyadii ku dooday inuu 16 jir yahay
warhooyada meeday baan wari ama aabaha waa kan buu yiri hooyadeeba la socota hooyadii baan u yarno dheeri wiilkaagu waa imisa jir waxa tiri wiilkaygu waa 13 jir waradigu imisa jirtay 16 baan jiray aan waxay noqotay aan arin la yaab leh oo markaasi anaga inagu hooyada waxay ku leedahay 13 buu jiraaye aan adigu si aad 16 u sheeganeysa waxba garan mayso buu yiri iyadu ma ba garanayso goorta dhashay ma garanayso ما رأي أنا كل هذا هذا الكسيد عن هرو شيء وحن ربعنا سوقه وحن شاء الله مدحونه إن أنا نكاجم حد نقص دي هجر لعن تأهيد عند نورش قيسي مددي أن كتر هاوش دي وين قلنا أدي أدب نكاجم حد نقينا أديك أي حكومة دبا وانو حد نقينا إن وحن كل أم حد نقينا وزارة لها ولي بخاصة وزارة أريمها جوده ويضل دوّد الشقين دوم نرله أو يعني لعنت يد أنا بحولها من قبل كرين وحنوم هاد نقينا وزارة المالية ده وحنوم هاد نقينا وزارة ده مدحتوية ده وسيرك خاصة أو يسقون سيها قر لأنا نقول شقيي أيام يسقون أم هاد نقينا and وزارة وحبرشنا وأم هاد نقينا يود لوفرت إسكول ده يجوبه أن يجنا أن وحكو قبلني صدق ده قدومي حسبية ده يو كوميشن كا een gudiga xisbiyada ee la shaqeeya hawsha ka qabta komishanka gudiisa iyagana waa u mahadnaqayna xisbiyada ka wakiilka ah iyo wakiilka waliba ee wasaaradda arrimaha gudaha iyagana waa aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayna hawshaasi ay nala qabteen een waxaan u mahadnaqaynaa gobolada een oo ee gobolada barasaabada gobolada ayaanu iyagana aad ugu mahadnaqayna oo aad nala shaqeeyay waliba qaar kood een dadku isku ma hay qaar ko aad baan wala shaqeeyeen marka aan runta u hadalo een meeyarada go een maxay tahay degmad degmooyinka iyo gobolada ku dhawdo aad iyo aad baan wala shaqeeyeen iyagana aad iyo aad ayaanu een ugu mahadnaqayna een odayaashi aan marnaba iyaguna hakanaynin ee nala shaqeynayay ee gobol kasta nala shaqeynayay ee markii mushkilad timaado nala xalilayay inkastay mararka mararka qaar koodna shaarka noo soo gashanayay inuu een lahayn halkaan iyo reerkii baan wadaa een iyagana aad iyo aad baan odayaashan ugu mahadnaqayna een waxa jirtay een madaxweyne komishanku hawsha iska qaban kareen hadii aan shirkado jira iyaguna oo hawsha nala qabtay aan ay nala shaqeyn waxa ugu horeysa shirkada telesom oo aan iyada waliba mahad gaar ah u jeedinayno hadii ay nala shaqeyna diiwaan gelintu masuurtoodeen oo qalabka iyo diin waxa ku soo dhacaya saarka iyaga maba yimaadeen gobol kasta way nagala shaqeysay aan ka ahayn gobolka soo een way nagala shaqeeyeen aad iyo aad baan shirkada ugu mahadnaqayna shirkada dahab shiil xawaalada oo shaqaalihii faraha badnaa ee kumaankumka gaarayay xawaalada siinaysay ee maalmaha jimcaha ay shaqeynaysay ee ardayda u qaybinaysay iyo shaqaalaha iyo gowaarida cid walba siinaysay lacagtana iyaga aad iyo aad een ayaanu ugu mahadnaqayna shirkad kaleeto oo haas la yiraahdo iyaduna shidaalkana siinaysana aad iyo aad ayaanu iyadana aad ugu mahadnaqayna ciidamada iyo bilayska hawshoodu mid lama ilaawaana bay ahayd waxba maanaan qaban karin haddaanan nala shaqeyn aad iyo aad baan nala shaqeyn weliba waxaan jecelahay komishanku aad u jecel yahay inuu ugu mahadnaqo taliyaha ciidanka bilayska fadal oo isagu aan noogu iimanayay mar walba oo hawl iyo operation ay socoto xitaa waqtiya qallafsan noogu iimanayay xafiiska oo nala xalilayay dhibaatooyinka aad iyo aad baanu generaalka aad baan ugu mahadnaqaynaa aan waxaanu u mahadnaqaynaa gudoomiyasha jaamacadaha gobol kasta aanu tagno way nala shaqeeyeen way noo furan jaamacadihii ardaydii bay noo xuleen iyagana aad iyo aad ayaanu ugu mahadnaqaynaa aan shaqaalaha komishanka oo iyaguna hagar la'aan goob kasta ay shaqeynayeen haday yihiin qulyaha xafiiska ka tirsan iyo kuwii goobaha kale ee naga shaqeynayeena aad baan iyagana ugu mahadnaqayna shirkadihii gaadiidka oo culays badan iyo cadaadis badan iyagana fuulay oo laba shirkadood oo logistics iyo meecaad la yiraahdo iyo mid la yiraahdo amal labadaba iyagana aad baan ugu mahadnaqayna iyagana dhibaatooyin adag ayaa runtii soo food saaray intii nala shaqeynayeen mararka qaarkood dhibaato naga soo ka soo gaaraysay sidii ay gaadiid u heli lahaayeen iyagana waa u mahadnaqeena qaaran bixiyaasha dibadda oo iyaguna naga caawinay hawlaha qaarkood iyagana aad baan ugu mahadnaqeena waxaan jecelahay inaan ku soo gunaanado
mahadnaqa xubnihi hore ee kumashanka doorashooyinka qaranka oo qarkood halka nala joogan oo hawsha tan iyagu bilowgeeda khaasatan qalabka casriga ah aan bilowgeysa si aan habeeyay oo si diyaariyay iyo hawlo kale ba iyagana aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayna wa salaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh waxaan u yeelayaa abdi fataah ibraahim sheekh oo isna kamida gudida ama commissionka doorashooyinka Soomaaliland isna wuxuu ka sheekay doonaa barnaamijka ay fuliyeen iyo sidii ay ku hirgeliyeen sanadkan 16-keedii bay ahayd markaynu iba furaynay xaflad xafladan la mid ah oo aynu ka bilaabaynay gobolka Togdheer maalinta markii aynu furaynay waxaynu ogsooneyn in bal badani ay la socotay diiwaangelinta bilowgeeda waxaa ka mid ahay bal maxay noqon bal maxay tijaabinayaan bal yaa inaga huba bal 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 in badan baa la isweydiinayay maalintii aynu runtii bilaabaynay diiwaangelintan aynu bilownay kumay koobnayn oo kaliya bal mararka qaarkood waxay ahayd in la isweydiiyo in ay suuragalba tahay waxa aynu bilaabaynaa oo ka imanaysay ama gudaha ama dibadda ka imanaysay taasoo filayo in ilaahay inagu guuleeyay iyadoo la yareysanayay mala awoodaheedna dadnimo iyo awoodaheedna dowladnimo si aynu ugu suuragalo maanta meeshan ay taagan tahay waana tii hore loo yidhi wixii ragu kaco rabbina aqbalo waa rumowa mala ragga labada waa loo jeedaa labada dumarkuna ku jiraanay maxaynu uga baahannahay diiwaangelin un baan la isweydiinayaa oo dhaqaale badan naga baxo qaaraan bixiyaashuna had iyo jeer nimanka ina siiya ay in badan isweydiiyaan lacagta inta la eegay waxay ka baxayso waxaynu ujeeddadan uga leenahay waxay tahay inaynu helo oo keliya doorasho xol iyo xor iyo xalaal ah waxay sahlaysaa maamulka iyo diyaarinta doorashooyinka waxay sugaysaa qof ahaanshaha ruuxa ama ay adkeynaysaa in dhacdo khiyaamo ahi ka dhacdo waqtiga doorashada waxay jaan goynaysaa warqadaha doorasho ee goobta la geynayo iyo agabka kale ee lagama maarmaanka u ah inay doorashadu si habsami ah u socoto waxa ay sahlaysaa la xisaabtanka howlwadeennada waqtiga doorashada haddii wax qalad iba yimaado taariikhda diiwaangelinta dunidu waa mid soo jireen ahayd oo ka bilaabmaysay warqado keliya sawir la qaado oo looga gudbay in la sameeyo in la qaado faraha aakhirkiina imaka ay gaarsiisan tahay inayna qaado indhaha markastoo marxaladahaasina waxa lagu jaangoynayay sidii loo heli lahaa diiwaangelin lagu kalsoonaan karo oo inagu hoggaamisa in ay doorasho xor iyo xalaal dhacdo Soomaaliland maaha markii ugu horreysay ee diiwaangelin ka dhacdo 2008-kii bay ahayd marka aynu bilownay tan biometriga la yidhaahdo oo aynu faraha qaadnay taa waynu ka wada dhareegsanay wixii aynu ku sameynay oo jaafeelku dalka uu ka dhamaaday si faraha qofka loo heli waayo waxaynu deetana maanta isnidhi maxaynu uga gudubnaa si aanay dadku jaafeelkii aanay faraha aanu uga hoodhoorin waxaanu isnidhi malaa indhaha ayaa ugu wacan meelaan jaafeel la mari karay indhahooda aynu qaadno kumaynaa koobnayn oo keliya in aynu si indha la'aana u galno indhaha laakiin waxa socday qorshayaal taxana ahaa oo ka soo bilaabmayay ilaa 2011-kii in gobollada la tago lana eego diiwaangelintani sida ay suuragal uga tahay dalkeenna waxay taxanahaasi qaadatay 2004-tii waxa la sameeyey tijaabadii ugu horreysay ee aynu ku qabannay magaalada Hargeysa iyo degmada Baki waxa 2015-kii iyadana tijaabo kale aynu geynay gobolka Togdheer gaar ahaan magaalada Burco Haaxi iyo Bilcinle si aynu u eegno marka uu duruufaha qalabkan aynu haynaa ay togo miyiga siday dadkuna ay ula macaamili karaan qalabka laftigiisana duruufaha kala duwan ee dalkeennu uu jiro ay suuragal uga tahay inay uga badbaadaan waxa la tijaabiyey isgaarsiinta tabinta tooska ah oon filayo halkan Siciid inuu sheegay in telesom in ay bal soo gudbinaysa siday xarunta ugu dhacayso waxaynu sidoo kale tijaabinaynay inaynu eegno muddada ay ku qaadanayso shaqaalaha inta uu diiwaan geli karo si loo sargooyo qofka inta aynu uga fadhino shaqa inta qof ee maalintii la diiwaan gelinayo waxa sidoo kale aynu tijaabinaynay qalabka iyada oo aynu eegaynay BO-inkeena kala duwan ee bad iyo berri iyo buur iyo miyi intaba leh sida ay uga soo badbaadayaan muddada aynu jirnay waxa aynu ka hawlgelinay in ka badan 1000 goobood oo ay ka hawlgashay diiwaangelinta waxaan filayaa maragmadoon tahay inay tahay diiwaangelintii ugu ballaadnayd
إذا ما عندك قادة وما يقالين أوكي جوابه هراء أو حي قال لي دعموين هرلة أو أنا كل سورة قالين ديوان قالين تبرق هراء ناقب سنتي وحكا قيب قالي إنك بدن شن إياه طبعاً كن أو شقالة أو يسقو ترى أرددا جامعة عقاشة هرتولويكا وكل هذا حسبي هذا ترى ولا ده جديدك عيد مدة أبنجا إياه أنت فلنتري جو شقين يسي أما سفر سوسايتي كه النقدان أما دة كديجان كه النقدان إياه إنك بدن إنت حسب وعي كه هول قالي وحكا هول قالي إن كل دولة بكون أوغاري ونوع لان كروسيلا أما فور ويل درايفا سيلوغو آمينو أغبكا يشقالها كهول قليه ميشا وحن وحايقونا كهول قلون آذي آد أغو مهندقين شقالها كميشن كدوروشوين كغرانك أهل كان عن كوحو چينيا لبقلو وقلو وحوويان قورتي ده إيا بارلمانك gurti da iyo baarlamanku iyagoo ashqaas bay gobol iyo degmo kasta la joogay runtii oo ay ka hawlgelayeen in hawshaasi si wanaagsan u qabsoonto iyagana mahad balaaran ayaan u soo jeedinayna wasida uu Saciid ka dhawaajiyay may cilad laayn manay dhibaato laayn oo hadii jeer guusho waxa kullamaan duruf yaalay durufahaas marar badan waxay keysanayeen in laga baxo dulqaad iyo adkaysi aan filayo dabadeena ragii nala joogay inay kamera ka ciidoonaan biidni Ilaahay Kariim waxa noogu darnaa tadaada waa uu sheegay Saciid oo aan ku soo gabagabeyn karo inay ahaayeen dhalnaankii hooyadii dhalmada baray inaan kula murmayo waalidkii inaan hooyadii waqtiga dhalin waxa iyaduna dhibaato badan inaga haysatay marka aanu qofka qabanno ee uu istiwaan galiyo oo dhacday mararka qaar kood in la qabtay ninkii heer tuulaha ahaa laftigiisii la xiray ayaa laftigiisuna dhibaato naga haysatay marka aanu qabanno dadka daacadii waxay oranayeen tolkaan badinaya wax lay guuri tolka badi waa kuwa runtooda sheega qofka qaar kood wuxuu oranayay sawir qudux badan baan u baahanahay oo sawirkayga foolxuma qaar kalena hadduu Ilaahay ku rooyay waxa ay qalbka laftigiisa tijaabinayay laakiin inkasta oo uu sheegto inay ka diiwaan gelinta uu sameeyay qofka ay ka khasaareyso waxa iyaduna noogu laabnaa mararka qaar kood si dadku isu badiyaan in ay dadku sameeyeen in ay laaluus siiyaan ardayda shaqaalaha noo shaqeynaysa qisa cajiib oo ka dhacday Burco inan baa loo sheegay waxa lagu yiri isku qoys baynu nahay isku reer baynu nahay ee lacagta qaadona diiwaan gali waxay tiri dhaarti Allaah qabiilka ka weyn way ka baxeen oo lacagtii bay u soo direen inantii baa eegtay lacagtii bay ku celisay kii u soo diray intuu eegay buu yiri malaa inantii way qawadaysaa markaas uu soo kordhiyay oo inantii ku soo celiyay inantii baana tusto markaas haddii mar kale ku celisay bay tiri war lacagtaada dooni maayo hawl baan qabtaa waxay tilmaamaysaa dadkeenu inay dad daacad yihiin marka si wanaagsan runtii loo waqto iyagana arday jaamacadda aad iyo aad iyo aad hal looga war hayo waanan u bogaadinayna waxaan filayaa way daba taagay ducada kuwa waa wadaynaay ma had diiwaangelinta ta inoo soo dhawaatay diiwaangelintii may soo xirmin waxa soo xirantay ururintii xogta muwaadinka aynu ka soo ururinaynay waana tii malaa uu lahaa hadraway marka aad nin himilada maxay nin himilada hilin toosan mariyo hirmarkii la gaaray kii labaad baynu hilaajinaynaa oo ah in aynu kala hufno wixii aynu markii hore soo ururinay si aynu uga saarno cidda aan sharciga u lahayn ee laba jeer samaysay waxaynu sidoo kale soo saaraynaa listooyinkii hordhac ahaa waxaynu bixinaynaa ama daabacaynaa kaadhirkii waxa aynu qaybinaynaa kaadhirkii marka intaas oo si qurux badan inoogu dhacda oo si wadareed aynu uga hawlgalo aynu samayno ayaynu dootana doorashadani ka rajaynaynaa biidni Ilaahay Kariim inay si qurux badan aynoogu dhacdo waxaanu ka digaynaa diiwaangelinta horta ma ahayn mid laandheeranimo ah degmooyinku kumay kala badinay goboladuna kulay kala badinay qabaayinku siday u kala laandheeraysay ina shahaado kumaynaan siinayn laakiin waxaanu diiwaan gelinaynaa sida dadku cidda rabta inay u codaysaa ciddii rabta inay isdiiwaan geliso un baynagu talagalnay marka xataa markay soo baxdo waxaanu ka digaynaa war gobollo iyo degmooyin tartamaya maahee intay isdiiwaan gelisay waa intii doonaysay inay u codayso golaha baarlamaanka iyo madaxweynaha diiwaangelinteennan waxa ay arrimo gaar waa markii ugu horreysay ee adduunka laga sameeyo diiwaangelin loo sii baadi sooc bay leedahay oo ah isha waxay sidoo kale baadi sooc ku leedahay in ay iyadoo qofku uu joogo markaba ay xarunta ku soo dhaco oo la yidhaahdo waar noqo marka laga reebo gobolka soo
وحاني تاسي كان ستي إن عالم كلفتك يسوى حين نقبرتان أو شركي يقدم بي مي لابد يكون يلحية طمانكي كان عاي كوميشن كوال لقو عسوبي إن البرزنتيشن عالم كبران سيدي ديوان قلين توقبتان وحسدو كل إيجي كرتان تام عدها مريكان كا تشورج تاون iyo hadii la hayku rooyo Notre-Dame oo iyaguna research ka sameeyay inaga caalamka ay leeyeen halagaga deedo waxaanu ka digaynaa inta isciidu ka baxay ee ah kaararku in qofka muwaadinku iska leeyahay oo ay tahay inaan qof kale hadhow u qaadi karin assalaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh haa farxadno waxa weeye gobolada kale awrno waa diiwaan gelintu waa ka dhici jirtay laakiin gobolka Sool meel ayna ka dhicin ma jirto meel walba waa la keyay wax dhibaato ka dhacayna ma jiraan waxaasina waxay ka timid dadaalka commissionka ciidanka qaranka oo meel walba taagnaa waxay ka dhacday horumarkii laga sameeyay Sool oo dadka wax loo qabtay oo arkeen in wax loo qabanayo madaxweynaha oo isaguna u horreeyay laascaalood iyana qayb wanaagsan bay qaadatay wada hadalladii lala furay khaatumo iyo beelaha Sool iyo Saraagna qayb weyn waxay ka qaadatay in la yiraahdo qofkii isdiiwaan gelinaya ha isdiiwaan geliyo inaan la dhibaateyn saasay ku meel martay aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa waxa weeye shacabka Soomaaliland oo shacab fiican oo hadii si fiican loo hoggaamiyo hoggaanka uu hoggaansama diiwaan gelintiina waa inoo soo dhamaatay nabadgelyo ayaa ku soo dhamaatay waxa ayaa ku soo dhamaatay dadaal badan komishanka waxaan ku sii boorinayaa waxa weeye culays badan baa saaray waliba Sool markay joogeen aan waan ka warayay culayskii waa u dhabanadeeyeen waxay kaga soo gudbeenna waa wada jir way wada jiray iyo dulqaad ayaa komishanka ku soo gudbeen waxaanu rajaynaynaa doorashada inaad sidaa idinkoo isugu duuban aad ku kashaan oo aynu helno doorasho xor oo xalaal ah بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وحن سلام يا مدحوينها جمهورية الصومالي الآن مدينة أحمد محمد محمود ما لحظة قرنك يكل دودوان حسبية ذا برلمانك وسيرة ذا كوميشنك دومر كردان يرى ذا رمانتي واني دي سلام يا رمتي waxay maanta ino tahay farxad aad u ballaaran sidoo u sheegeen inimadii go'reeyay ma aha gunaanadkii u dambeeyay laakiin waxay noolan karnaa waa ahmeerkii hawshii baaxad lahayd ee aynu galay waynu ognahay in ay hawl aad u ballaaran tahay runtii oo culayskeeda leh waxaan ku aamaneynaa cid kasta oo reer Soomaaliland oo ka qayb qaadatay gaar ahaan waxaan aad ugu sii baacayaa lahaa isdiiwaan geliya waxa ku xidhan ixtiraafkii Soomaaliland runtii dadku markay yiraahdaan doorasho dooni mayno waxba isdiiwaan geli mayno kuwii horeba waxba noomay qadan hadalladu iska fara badnaa waxaanu anagu lahay waxa layna ixtiraafayaa waxa laynagu yiraahdaa 2 million ba ma gaadhaan maxaa laynka ixtiraaf marka maanta isdiiwaan gelino international community iyo caalamka in ixtiraaf ay soo baxday tan dumar ka dhalinyarada way soo baxay inta aan qaylina way soo baxaysay aan runtii civil society organizations iyo international community gu qayb la hadlay ka qaateen waliba ururada maxalliga ah waxay kabaha u gashadeen inay wadankooda u tuburacaan iyagoo aan fan ku xidhayn oo lacag raadinayn iyagu nasiibka u helin inay halkan iska diiwaan geliyaan laakiin dibadda ka soo qaylinayay lahaa ma la isdiiwaan geliyay maxaa la qabtay iyagu kulli lacagta diiwaangelinta inoo soo diri doonaani waxaan leeyahay idinkuna waad mahadsan tihiin waladna garab taagan tihiin hadalka waxa la leeyahay soo koob oo halkan maxaa hayteeyaan kolba ducaa la leeyahay khatar ayaa ku sii dheeraani inkastoo rabay inaan si yar hadlo wuxuun baan ku yar isturistaagi lahaa komishanka qaranku waa laba gruubo diiwaangelinta iyo doorashada weeyaan komishanka doorashada iyo kuwa diiwaangelinta inaan qoraa nagaga jirta 14 malayn marka madaxweynihiina uu fadhiyo waxaan oran lahaa bal marka kuwa dambe la magacaabo insha Allah
وأنا أتكدر تقار كله. and رنتي وحن لا هي غير سومالي لندن يدي بدبة قد يد سومالي أنا ويكاد على حسن تهاي ملك ستي شوغان dadka dimuqraadiyada jecel iyo horumarka international community ga waxaan aad ugu rajaynahay inay ka qayb qaadan doonaan iyadoo reer Soomaaliland dhamaan ku raacay kala qaadista madaxtooyada iyo baarlamaanka madaxweynaha runtii aad iyo aad aan ugu mahadcelinayno go'aanka geesinimada leh ee uu qaatay international community guna habeenkii ay ugu tagen madaxtooyada ay lahaayeen ka noqo go'aankaaga waan warwarsan hasla talo maxay leeyihiin لكن وان كو امانا يا وانا نود عيننا مدحوينها قوان كيسي وكو ادكايستي سبتا ودن كدا انك اسكال عيدك لو مرتا بيسو ان وحن سفر يا فرين اه ديمقراطية دا انتا تشعل ويكا قيب جاني دونتا ان شاء الله دور شادا وحي اي نوتاري كرايانا وين نوتاري دونا ان مدى كلام لها اللي يوحا ويان دادك رير سومالي لان اني اود ديار قروبان سيدي أي دور الشحر أو حلالي أدعي لها أو أي نسكو تشنو أو إنه إما كاسكا سي بلا من الدين العكتيني أو روسي جدي ما ندي لها هاي رمانتي واندي السلام يا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. It's an honor for me to be here today on behalf of the international community and I will truly congratulate you because this is a historical day. Today, Somaliland is writing world history. This is the first time any country on earth has actually conducted voter registration by using iris scan. In the beginning, there was a lot of criticism. People were skeptical. This is too sophisticated, this is too complex, it will not work in Somaliland. Why are you pushing this on us? But we have seen the will of Somalilanders. You have managed this, you have accomplished voter registration without any major obstacles, others than we can expect in six regions. You are finalized almost on time with little delays that were justified. So congratulations to Somaliland. Alhamdulillah Rabbil Alameen. Salatu ala Sayyidina Muhammad. Sallallahu alayhi wa sallam. Tawad ilahi mahadwi, ilahi mahadwi. At last, we have got something to celebrate. Wa in all celebration, we are here. Mahadwa in haysa, wa hanku celebrate. Garina, alhamdulillah Rabbil Alameen. Wa la ilahi wa hawa. And the one gilitni, we can do one at kuya khuray. Tana wa hai saw, dhamaystirtay Soomaaliland waxaan aad iyo aad u mahadcelinayaa dadkii ka hawlgalay taasi waa fariin adag oo adduunka loo diraya inay Soomaaliland ay midaysan tahay walaalay waxaan markii aanu arrintan bilaabinay waxaan islahayn waxa loo qaybiyay soog iyo sanaagta bari saddex soona loo bixiyay soona waxaan ka dhignay green سونا واحد هاد يلو سونا واحد هاد ريد تاسواتي كانت ان ديب لورد يقول سول بري يسناك سناك بري يصول مانتا مركا واحد مسلهين صول تلو كنتم كن ام بلح لصدق كن مكب دوان قليل دوها بقول يشن يلحدا بولي استيشن بالكي قار افكو حلو صاري هل كسبك قال كيودو موت يا لو صاري marka wax taas ku tusisa inay diwaangelintani ay tahay diwaangelin Soomaaliland midaysay insha Allah ta'ala waxaan jecelahay inay doorashada doorasho fiican noo dhali doonto waxaan doonayaa inay siyaasadu taago inaga dimuqraadiyadda iyo multi party systemka inaga adduunku inagu muuqasbin wadamada gacanta la maroojiyay ma lahayn inaga doolanay oo iskiskeen u sameeyay sida awgeed ciidina la leeyahay ma jirtaa waa homemade democracy teen inaga waxaan gacanta ku sameysan Soomaaliland waxaan ka soo saarnay nation building ee xitaa inaga god baan ka soo saaray ash baan ka soo saaray from the ash to state of this nation insha Allah ta'ala ma ka horta ciidina ma leh international community ga
وذا الشقين بان لنا وهذه آد بانو ومهاد لقينا لكن إنه جبهة اللي نود دكتيت كريم وهي إنه قرنا إنه نود دكتيت كريم خلص إن شاء الله تعالى وحوي إنترناشونال كوميونيتي كا رج باين لا تشوقة ما أنتوا حين وفي عن صدح حفيز باين موفرا وحفيز كإيتوبيا وكتركيا وكجمهورية جيبوتي يمّاي كلو دني ده وحفي عن إن ندت كا أين رشة قينو وناك تسنو ودن كينا وحا هنت أك أشيرنو لأن وحا وي بعض وحا شراء إما انت انترنت وصوب حب بين تلقو درو ما كان يحدد لكن وكيلة أو هنتان أو إنه سفع أو هن تاسع لقارن دونا مركا وحا ليه هل سود وي رقا حفيسة سيحة في سكر إنه وي مادان حلول في حال عليه شو تورشدان سو سعطاك لقادس ديدنا رد ما دين شيء يا وين هو أتكلم مرك أورين ليس دور سارة أرتقال به أردن برلمانك أيا قلب سيد الدنيا هي له مرك عمله مرك عمله ورها هلا صور رئيسي دور شدة برلمانك أو هرد على كودة تجيني وني لا بكون يشان يتوانك تبى الحين الوقت كده هرد على ويجيدين تاسوحي كانت تأه إلى إستول فوران مركي أنا نريد هدنا هلا كلا قاضنا هلا إستسارنا هدنا ويجيدينو توبي إلى هنا مركي توانك بلاد نما يستن لبيا لاتن كي بلادن سيني أي هدنا هيرو هدو تجا وحيد هاي ولا إنا خالدي أو أنفير وحيد لسيني أي كك عودي دورشل حيركي شرعي دورشويك أي كلام سمو قبصدين وين نجا أفتوبن كدنا موت مصمين نيدان بس وين أول نكسر عليني صدق حسبوه أقول هذي وأنا فكرة في عنو السمك قاعد كران نبت جليدينا يم نمدينا يشريتان كأيام يا كوكا دورشة اللي يسكت لا دورشة ما مركا بقول يلي هي أفرتن حلبان بوايا دورشة ده ومن بقولكم كبح ضي بل يا كثرة هردية يا كثرة هردية وويدي لبا انستوشن عن بابين وفاكم كدقنا كي مدحوينها يكي بارلمانك أرنتم ماها ريالي يوفيس على وراري يوماها سيراني ولا مسلحي كريه بقول يا أفري لحكا يا مسلحي كريه لهم تقولاني مركان نبت قليدين أيا كوة مر هذا جوبلا ذي قار عودين وحولتنا وانا أحسن أو نكون ملسينا صمينا إن شاء الله تعالى لكن وحوي جورتي دي وحولنا جورتي دي إسحاق هم يا بالهنا وحن ربنا هنا نصمينا قلت ذا قارين مدحينه كده وقيس ده خساو صمينا مهلينه فين السوليوشن كم صار صار كنا وقت ينقابل لكن إن شاء الله إن تيرم سوليوشن من صار صار دهنا أنا هرت دورشة ده هرقو خبصنا waxaan leeyahayna final solution markeena dalkeena oo dhan aan administration keenu gaadhay hadda ila in census qabanno ayaa ogaanna fair maxaa si wax loo qaybiya guurta waxaan leenahay oo waxaan idinka maganahay baasha sanad gudaha laga dhigo sidii hadda midida hal ordina daawleen salaad ala marka waxaan leeyahay walaa waa guul weeye insha Allah taala doorasho waastabay noo dhici doonta dawladdu door kan walaacte bixisay waa more than 50% waxaan doolinaa tan inay nagu dambeeyso insha Allah taala wax dambe adduunka inala yeesho inaga yeelana inaga kharashka wada bixin doona inaga ownership keen yeelanin waxaan dalka dhan waxaan ku dhisnay inaga gabcihiina iyo jeebkeena 10 milyan oo koob aan barano koobay inaan yarino soo dhoofo oo ila ma bixinaya waan bixinaya We have to stop that. Why are you not going to stop that? Frontier, hadal badan ma bixin maanta waa maalin runtii suntan oo ku suntanaan doonta taariikhda Soomaaliland mararka isku dayna inuu diiwaan gelin sameeyno way naga xumaad maanta diiwaan gelin baa inoo dhameystirmatay oo aynu waxa fulaynayna
إن يسوع نعكسن إن أقول لما تاي وأهلا يهوا قول سومالي لان أسوه يتي وأين بدو كدر سويني وأرنتي هم بليين يا لما غران كسومالي لان وحن هم بليين يا قديك دور شوي كقران كألف نبر وها هوسن وحن هم بليين يا عد كستا هذين لقاءات هاي يا هذي فرسمت هاي بكو بيرساي سيارين تسوق ليستو أيوة ريان قارن بهياشة هي حكومة السومالي لان هي عد كستو جانك جيس تيبة وحن دور الشدة يدي وانجرين ته كسوق نادي لهير ادري وعلي اللي هو يوم نقسم بعد ما تيو عفور بطن لهيت دولة ترى بدعة روتية دي كم بداية والله هو يدين آس ونكسن بقول لعيبه دولة دم بتكير عيبه وهدي أحنكم راعه أحنكم دي واجرين ولا سن بين أرض عبي وين كوجو ليسني لكن واحد دي دورشة وقت جدي نقص أنتم قارن به ياشا رنتي وربها نقيا وحنا له تهاوش ولي ما يدمانين حكومة السومالي لأن أنت رنتي أنت لو قلت لك هاي كبدن ببيس لكن واحد لو جب هاي هلفت يقولوا إن أنا هاوشة هالك كجا هالين لكن أيدا ما يستركي هذا دي ديوانين تتهاي يهذا دورشة تهاي بقى إنه جانتي أي كل هاي سيوذا. أنت ما ضش فردا لما تحولكم كل هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هل هو حرر يا ديوان جرينت؟ هل هو حرر يا حسبي هذا قرنك؟ هل هو حرر يا حكومته؟ هل الشعب وينه؟ هاي هو الرئيس. ديوان جرينت قلت لك دور شويك. أهلي أتبعوها بريانا يا. يجي أنت لا شقي سوا. هاوشا ينوقبتين. وحارنا ترسل كان صوري إن ديوان أنا دور شوي كنا قوى كرتان وضد مذكرة وحلك سكوت بقى حلك ولك سكوت بعيتي هذا يا دوم عتنتي وحن كنت ريا إن نودي أرجعونه دور الشدي وأدور الشدا أنا وقبطان سعد على الوتيرتو وهذا يصير معارض هو نصام الروم واسكشك بداية هاي أي ولا لذين معارض محافظ بإيمان سلام وأنا في الأيام التي رجع دور هاوش هذا صوب بحكرة أنا نودنا منينا أنت هوا حمد في هذه الجريمة هلا واحد حسبي هذا حسبي هذا واحد على غير رباطاتك إن دور شعور سيدا إن دتك قبيل كن صاران وأي مديا إن دنت ولا قارة كهر مريان تقول مرة ذي مسرحي سوى تاجي وحاقو سين مدن حسبيه إن وقرن كيسة إيرانيو أو أنو حكومة دي سوقا ورد الضبو دورة كاري إلى مركز قرن ولا يوجد فيها. وحنا كنا عسنا هاي إن دورش الوقت يدي دعوه. سؤال واحد إذا روقين كلا هذا ولا هي ما كعله. دورش هذا نحسب هذا نهاية هذا نقول ده بدل سيد دينه الله ينشنه وقت يدي وين قمر يسا. لكن هذا يحسب هذا عم تركه ده بدل شيء ده. ده هو حلقة من الوقت إنه متي هذا. هلا وايا كل مية وش على قرضه لدى محيا قرام حياشة يبرشوا عارم كه حدا نواجه عليه بريا وحن كل أحد ليه بضعة نسيها إني دور الشدة وقت يده هلا قبته أيام تبروري حدا أنا عارم كه يعذر وحلاه دور الشدة مالت يده هلا عذر أيام تبروري وين لما أرق معارض دي دن دور الشدة وقت يده قبته تبروري عذر هي محافظة ورد دور الشدة دور يده دور الشدة وقت يده هلا عذر وحلاه هاي ما ترى وحلاه دور الشدة وقت يده هلا عذر يا ريت داهم بارونه مدحون وما شرحنا أول الله إنه أذره عداياته سحقة ونحسب قراءة هنا حسب الله إنه نصمن تذكر وقرقاط دورش نقطة ذي نقطة حكومة واحد لا هاي هذا بلد يكون هذا غاي خرج يهرب بحسين إدي وانجرينت كسوس عيد دورش دارا هل كيف يصير علي ما كنت هاجرها يينا عندنا كل هالليلين حكومة ولا وركا كل قاضو خرج سوس عيد ست دورش نقطة ذي نقطة أنو بشرك وبحر، تاسو بنو كرشك بحكرة،
حزب الله تعالى سانكوري تدوينها من بالله دورشة المكتفى دورشة وين وراقي يم الدمين وهرسيدة هذين دورشة دي قبيلة نورهنو أو تا إنا كيرا عدنا إنا نيجي تركب بادي أي تركب نقطه وإنن مبادئ دولة دولة لو تشيدين ورخير وضو هذانا أي دولة دولة إنه لا بد أسيس ما قبتها وحيلاتها هاي تدكوا وين دورشة الله كان قرنمو يد دولة قرن كورن مدايسة أو أي تا كورن يان سياسة ركوا قرن ee aray oo qono qonay reer Venezuela ee taas waa dib u dhac doorasho ma waxa soo dhaweeya ka qaybgalka goolada soo iyo sanad baray ka qaybgaleen istiwaangelinta insha Allah doorashada ay ka qaybgeli doonaan waxa soo dhaweeya nabada ka soo bilaabantay bariga waxaan u mahadnaqayaa sidii ragii hore u sheegay rag khaatumo ee waa waantay inala bilaabay ee maanta inoo heerinaaya ee doorashada hadda gala dadkooda ku yiri intii istiwaangelis أنتي دورشة كقائم كشيء لما تنظر ما هنقيا وحاسق قارها كل من يعرفه إذا ماذا قرنك وسوت قديه إيه أيه كقمر دورشة حتى هو ما رأيه هذا يلا ما تنتي ياسين حاج محمود فرطوب وحاش شرفوا هنا يا نان إرجع قابل كإلى هذا حفلة دن تاريخها يعني نقول دبل دين إنه ديوان جرينتي عضو حياشها dhacday ka dhacday gobolada dalka oo dhan diwaangelinta codbixiyayaashu waa talaabo da koowaad ee muujinaysa dhaqankalka dimuqraadiyadda yeena dimuqraadiyadda dalka ka heshay oo waa talaabada ugu horeysa ee muujinaysa waxaan halka ka sheegayaa in diiwaangelintii si nabadgelyo ah ay uga dhacday dhammaan gobollada dalka taas oo iyo degmooyinka oo dhan taas oo muujinaysa in dalkanu tallaabo weyn oo xagga dimuqraadiyadda dhaqangalka iyo horumarka dhaqaajinta dimuqraadiyadda uu qaaday madaxweyne shaki kuma jiro in sidaa darteed maadaama ay gobollada dhaka ay ka dhacday in tiradii ugu badnayd ee istiwaan gelisa ay sanadkan ku soo ay istiwaan gelisay oo dadkii codayn lahaa ee reer Soomaaliland in badan intiisa badanay ay istiwaan gelisay oo doorashada ay diyaar u tahay wasaaradda arrimaha guduhu kaalin weyn hay'ado badan baa ka qayb qaatay wasaaradda arrimaha guduhu kaalin weyn bay ka qaadatay hirgelinta diiwaangelinta waxay horseed ka ahayd sahaminta goobaha iyo baraha ay ka dhacaysay diiwaangelintu waxay iyadoo oo kaashanaysa ciidamada qaranka qalabka sida sugtay ammaanka iyo badbaadada goobaha iyo agabkii iyo qalabkii doorashada lagu qabanayay waxay ka qayb qaadatay wacyigelintii dadweynaha waxaan madaxweynaha u mahadnaqayaa ciidamada qalabka sida sidii raggeyga horeyba ay sheegeen buliiska iyo militarigaba oo labaduba si wanaagsan uga qayb qaatay ama u sugay nabadgelyada iyo ammaanka agabkii iyo shaqaalihii iyo meelihii lagu qabanayay diiwaangelinta waxaan u mahadnaqayaa oo kale maamulada iyo madaxda gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka dalka oo dhan odayaasha haweenka waxgaradka deegaanada kala duwan ka qayb qaatay abaabulka iyo wacyigelinta ilaalinta nabadgelyada iyo martigelinta shaqaalaha ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa komishanka qaranka oo mid heer qaran heer gobol iyo heer degmaba oo iyaguna si wanaagsan u hirgeliyey diiwaangelintii codbixiyaasha asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaanu anagoo dhan komishan ahaan idinka mahadnaqaynaa ajiibidii aadna soo ajiibteen xafladan aan ku soo gabagabeynayno ama aan ku soo xidhayno diiwaangelintii inooga dhacday qaranka ama waddanka guud ahaan laga bilaabo 16-kii January kuna dhammaatay 20-kii September ee hadda aynu ku jirno oo si nabadgelya maamuus leh hufnaana lagaoga wada qayb qaatay dhammaan waxaan u mahadnaqaynaa intii camal iyo ficil iyo hadalba noo tiri intii aanu ku jirnay hawsha culus ee diiwaangelinta qaranka
كوميشن كويسو كدولية دمايستيركا إيا ديليتيركا دورشو حر حرا وحلالا سلامر كانا سورتا قلينية إن مواطنين تا سومالي لان أي هلال حق عيون ليهين دورشو دا أو إسكو مدعا إسكو ميسان أه ملايسان إن إسو كارسيان سيرودسنو نظام كينا ديمقراطية إيه سعودة إيه سو سعودي مركين حرية الله سعود نخوني إلا ما نكامان تهين جوغنو كوميشن كو إسو تهراء أي قدب كافرية طبنات في الغدي سساقالات إيه حير كدورو شوينك حير نمبر 20 لابد أكون يكودا كاسو كوميشن كأود سيري إلو ديوان قليو عد بحياشا كهر إنتان لقارين دورشا لا إسوغو أو تحراعيا قدب كأفراد في القدي سلابات يو قدب كسطحات حير كديوان قليو تعد بحياشا حير نمبر 37 لابد يكون يو تدوبة دي islamar kana kaabid iyo bedelis lagu sameeyay 2014kii waxa maanta farxad noo wada ah qaranko dhanna u ah inay ino soo gabagabowday diwaan gelin inoo ugu soo dhamaatay si nabadgelyo ah si hufnaana ahna diwaan gelin casri ah oo aynu ka qaadeenay buuda isha taasoo amarkii ugu horeeyay ee adduunkan aanu ku noolahay lagu galo diiwaan gelinta biometric ah doorasho aan waxay markaa aanu ay ku sundanaan doonaan commissionkan maanta jooga waa qoris u dhiibe commissionkii doorashada casriga ah hirgeliyay taariikhdan ay meel inoo qornaan doonta guud ahaan qaran koodan waxa kaloo ay ku soo tanaan doontaa diwaan gelintano diwaan gelintii gaadhay dhamaan xuduudaheeni oo soo afjartay kala qaybintii dadka qaar ay lahaayeen wadanku ma dhama ma hadana waxaan u jeedinayaa ilaahay subhanahu wa ta'ala inoo hirgeliyay waxa ma hada kala leh madaxdi ugu horeeyay madaxweynaha jamhuuriyaddu ee na garab galay hawshaan aan la qabtay iyo madaxda ka soo jeeda iyo siyaasiinta ka soo jeeda iyo oday dhaqameedyada iyo wax karadka ka soo jeeda gobolka Sool iyo Sanaag Bari ayaan iyagana u mahadnaqayna aan komishanku waxa uu qorsheysan diiwaangelinta way noo dhamaatay waxa noo qorsheysan inaynu doorasho أي نوع دعوة سعد دالة هفنانة لغوة كالسوية هاي سيد ورشادة سينو قوقب سونتو وحنو باهانا هاي دمان الدين وحنو باهانا هاي إن الو دشر إمكانياتك هي كاوياش لو باهي هاي إن لغو قبطة ورشادة أي نو هلو إنو كاكم عايس هاي سنة شعبية دولة حسبيو يددوينة بقى aan si ay u hadba u helo doorashada oo ay doorasho xaq u galo oo ku suntan 28ka bisha March 2017ka oo commission ahaan annaka aanu diyaar u nahay naga go'ana waxa loo baahan yahay in aanu ka hadalno ama aan iska kaashano دقاله كو وحدوته دقاله بقولك بشريط تواتن إنا يقول الله بحسا وح وح بحياش أسيد الله هاد عليه إنا بحيش رينو إنا جوكا بحيش مركت ما تدور شو دولة مركة شو بتانا أي كوكا بحيش أما أي كوكا بروح بحيش تي بقولك بشريط إما كا اسم دل وين بقويبي وحالا أبا هن هاي إنا يسكك عشانه أو يسكت عشانه oo qaran ahaan wariyadii aadan aynu tuurno oo aynu ka bilowno doorashadan ugu soo horeysa oo aynu inagu ku dhinahno way naga badatay
إن أنا بري بلا أدم برينو أو أيلو إنه كدورة شذا وحكو كعيا أو تيم تيبل كيدي يبجت كيدي بعانو ديارناي مرورانو ديارناي أيلو محايدة ديار سنو شروع ذا واحد جرا شروع وبهان كابس يبتلات إن لغو سمايو سينو وقلو دورة شذا إنه مديسن أو أه إن أنا كودا شقينو بارلبانكا شروع ذا أنا واحد نشعلنا هاي إنه ندخسو وقبل قبل إنه كوميشن أهان وحنو ديارونا هاي سوينا جيدين هنا إن حيرل كدور شوي يكو إسوافة شنو أما الله إسوافة شيو يهو هذا كلو فرسان لقنا سو سارو هل حير وقول أهان خسيا دور شدا قرنك تاسو إنه سهل دون تا إن حيرل كينو ملكو رورسنادان وأنا نمر دمبو باهان إن أنا هلا كاو يا هلا كاو يسبدل هلا قصة مايو تانا أناكو وحنو ديارو نهينا نو كلاش شقينو مددن دو بارلبان كقرنك الصحافة دا صحافة دو وركن أساسية أو أساس أو أه ركن هو وين أه دورشة دا مركل الجليو وقت جل يلو ديار قروبيو سيدا هادا انو صوبرناي ايو وقت جلو قودة جلبا هادي اعنا انو كفا إليسان وانا انو استعمالين حق ولاقنا اني انو قوك كينتو هان تاقو اما دباتا انو قوك كينتو وحانو قوما هان نقينا صحفيين تا يباها دا كو ابتر سادا صحافة دا سيدا انو لسو شقيين انتو انو شوقناي aad baan uga mahadnaqayna waxaanan ku boorineynaa in halka ka sii wadaan wada jirkeenii iyo inaan wanaageena xaq qaran ka ahaan ay u jeedino in doorashada mar kasto inu ka hadlayno ay noqoto doorasho aad ka hadashaan inay tahay doorasho si hufnaana sinana hal cod iyo hal qofna inay noqdo dhacayso oo garabkiina qabataan aan waxaan ku soo gabagabeynayaa Soomaalidu waxay ku maamahdaa hal boori niri halaal ma dhasho diwaangelintan inoo soo dhamaatay maanta aynu joogno xiritaankeedii waxay inoo saamaxday in lagu tartamo nidaam halaal ah daafuran la xisaabtan leh isla markaana ka fayow musumaasuq wax isdhaafin ama wax istaba marin waxaanu xisbiyada qaranka iyo bulshada ugu baaqayna in ay nidaamkaas wada ilaaliyaan oo aan wada ilaashanno oo aanay naga burburin si wadaniyadeena iyo nabadgelyadeena iyo adeegeena aynu adeegsanno nabadgelyadeena iyo mudnaanta aan siinayno in ay doorasho xor oo xalaal ino dhaado waxaan halkan ugu mahadnaqayna ciidanka qalabka sida oo run ahaantii qayb libaaxle ka qaatay shaqadii aan soo haynay la'aantooda aanan u gaarneen xuduuddii aan soo taabanay ee aan u geynay sanaanduuqdii codbixinta waliba waxaan aad ugu sii mahadnaqaynaa jananka geeska fadhiya jeneraal maxamed dabagale oo run ahaantii hal iyo habeen na ag taagnaa nala shaqaynayay waxaan ku leenahay jeneraal waad mahadsantay aad baan kugu mahadnaqayna waa loo mahadnaqay jananka guleyska taa waan ka wada sibannahay mahadnaq waxaan u soo jeedinaynaa interbiis oo nala shaqaysay iyo creative associates oo iyaguna haddana la shaqeeya mahad taa lamid aan u soo jeedinaynaa waxaanu kaloo aan mahad u soo jeedinaynaa dadweyneheena madax iyo mijabo waa laga soo shaqeeyey kuma suntana gaarista aynu gaarnay inay diiwaangelin wanaagsan inoo dhacdo komishinka hadda jooga waxay ku suntan tahay dhammaan madax iyo mijaba dadweynaha Soomaaliland madax iyo madaxweynuhu ugu horeeyo ayay ku suntanaan doontaa waxaan halkan iyagana aanu uga mahadnaqaynaa laba komishinar oo jooga oo ah Injineer Ciise iyo Cabdiraxmaan oo waxaan waa komishinarnimadu waa qoriso dhiib qoriga inoo soo dhiibeen iyagaa soo diyaariyey halkii waanu ka sii wadnay waxaananu nahay komishinkii afraad afarta komishinba hawl culus bay inoo soo qabteen oo aan maxayday la koobi karayn halkan waxaanu u mahadnaqaynaa shaqaalaha komishinka ee hal iyo habeen shaqaynayay
waxaan u mahadnaqaynaa monitoring boardka qolada ah task force kii oo hor fadhiya iyo in allaala intii ka hawlgashay shaqadan diiwaan gelinta waad mahadsantihiin waxaanan ku soo dhaweeynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland soo inoogu xidho diiwaan gelintan بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله مدن ريال يمروين ملقي يمامو سوين بأيتهاي إن المانتك سوقيب قلو مناسبة دبالارن اللغو حسايا قبدي ديوان قرين تحوط بحياشا كاقب صوبة قبالدا جبهريد سوبالان مددو دحيسي لحيا لباتكي جانوري لباكون يلحيا طبانكي إلا لباتكي سبتمبر لباكون يلحيا طبانكي gunaaradka iyo dambaystirka mashruuca diwaan gelinta cod bixiyayaashu waa galad eebe iyo guul soo hoyatay gudaha qaranka Soomaaliland waa guul soo hoyatay geedi socodka dimuqraadiyadda iyo hanaanka doorashooyinka xorta ah ee ka tisqaaday kayigeena hooyo waa guul soo hoyatay xisbiyada iyo guddida doorashooyinka qaranka waa guul ay xaqiijisay xukuumadda aan galwareenka ka ahay ugu horeyn waxaan hambalyo bogaadin u diray u jeedinayaa ciidamada kala duwan ee qaranka doorka ay iyo dadaalkii ay ka kulahaayeen taabagelinta diiwaangelinta marka labaad waxaan ku hambalyeynayaa shacabka weynaha Soomaaliland sidii xilkasnimada xamaasadda iyo xasiloonida lahayd ay uga qayb qaateen diiwaangelinta dalka ka dhacday arrintani waxay dabalka ka rogtay bisaylka iyo baraaruga bulshada Soomaaliland waxay ka markhaati kacaysaa inay Soomaaliland tahay dal madax bannaan oo horumar weyn ka sameeyey nabadgelyada dimuqraadiyadda iyo hannaanka doorashooyinka xisbiyada badan taasoo aan ka tisqaadin in badan oo ka mid ah qaaradda Afrika dhinaca kale waxaan uga mahadcelinayaa guddida doorashooyinka qaranka sida ay mashruucan uga qabida dhaliyeen sidoo kale waxaan uga mahadnaqayaa dalalka deeqbixiyeyaasha ah aynu saaxiib ka nahay ee UK iyo EU midowga Yurub taageeradii ay iraga siiyeen diiwaangelinta codbixiyeyaasha waxaanu nahay ummad gob ah oo aan aqoon abaal ka dhaca waxaanu nahay ummad aan ka geedmin inaan ka gedmin cadowgooda iyo nasiixooda soomaalidu waxay tiraahdaa libaax nin galaday iyo nin galayba waa ogyahay dalalka aynu saaxiib ka nahay waxay nagu leeyihiin talo iyo tusaale tilmaan waxaan u haynaa qadarin iyo ixtiraam weyn waxayna hatareenaa waan uga mahadnaqaynaa hase yeeshee waxaa dhacday in saaxiibadu arrimaha qaarkood ay ka yeeshaan aragtiyo kala duwan hadda waxaanu aaminsanahay in dal waliba uu arrimaha gudihiisa cid waliba uga xoogaalsan yahay ugana lix jeclo badan yahay kala reebista labada doorasho ee madaxtooyada iyo wakiiladu waxay salka ku haysaa danta guud ee qarankan hoggaamiyahaan waxaa waajib ah inaan ka hormariyo wax kasta midnimada iyo wadajirka ummadda waxaan doonayaa inaan wax kororsano iskana ilaalino wixii hagardaamo inoo keenaya miisaaniyadda iyo kharashka doorashooyinku waa waajib qaran oo inaga saaran ummad ahaan sidaa darteed mashruuca xaqiijinta diiwaangelinta iyo doorashooyinku saaxiibada waxay inaga taageerayaan waa mid Soomaaliland leedahay waxaa lagama maarmaan ah inaan u qorsheyno sidii mustaqbalka dhow xukuumadda Soomaaliland u bixin lahayd dhammaan kharashaadka doorashooyinka ku baxa waxaa iga go'an in doorashada madaxtooyada ay ku qabsanto 28-ka bisha 3-aad 2017-ka kutalagalkii hore wuxuu ahaa inaynu bixinno 25% kharashka diiwaangelinta iyo doorashooyinka hase yeeshee waxay xukuumaddu bixisay 60% kharashkii ilaa hadda ku baxay diiwaangelinta maantana kharashka xukuumadda looga baahan yahay waa 8 milyan oo doolar oo taasoo u dhigata 80% mashruuca doorashada madaxtooyada
وعلاس دقالة بل سي واجب إنه إسكت شرنو حكومة دينونا الدباشو خرشكا كده الدرشاية قاركا وحان كده الدار ميا إنه الدرشاة حلي قده كقبتان كون الددالان عدالان دي يهفدانتا مامرك الدرشاة وبالله التوفيق هادي آدائي مالكم فيه ومشاك الدرشاية مقاركو وحاي كشك في مدحوينات جمهورية سومالنا ودني أحمد محمد سيلايو شعر الشرف سيدي ومعودي لي إليه وقبل أن قاتل يواجدني في نفس ورمع وفي بعض السيارة قدومي حسب الأكلمية موسبه عبدي ورسالنا قدومي سيرينو شهد شرف سيدي ونقول له ركالي ونقول شقيري انتي عن ودني سيدي حسب لي سبع وزوده وقدو akhyaarta wada nagala xidhay waxaan intaas ku soo gabagabeyn doonaa barnaamijkaasi gaarka aan idin ka diyaarinay gunaanadka diwaangelinta codbixiyasha oo lagu soo gabagabeeyay magaalada Hargeysa kaasoo madaxweynaha qaranka Soomaaliland uu kala qayb galay khudbadna ka jeediyay waa sawir qaadistii Cabdullaahi Cali Suudi habeentii isku dubareedka barnaamijkan maxamed aqli hadi iyo axmed saki daayir xasan oo dhamaadkiiba idin ku dhaafaya barnaamijkan dhigaysa mar kale intaan ku kulmi doono meel aad joogtaanba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu شد الله هاي ناستان أبكارو لبو يقا أدمي قوي أولي دتا دولكان أسرع لهاي عيدا Shada Allah in Astan, Abgaro Labu Yakan. Shada Allah in Astan, Abgaro Labu Yakan. And me go away, Ulidata. And me go away, Ulidata.